وحشرا او محا بالكي هل غريو كميدا او المهايا نفسي درقي لوغا بخي او دد اي او بريره دبك دخدودا سي اي المهو سو بدباديان ما هي كورنتا كما دلنا اديك جين قد لا هذا دنا اي تروي اي ولا حد نعك سو فني خين وخي با لو غوبي ادي غوري واحد كورنتا كوم جيرين كورنتا كوم بجيرين كورنتا لا حكو يا غوري غوري علابه اي تال جودريال اي در اي بدر اي وحاسا اي لا ادي المها دركودي مامور كان اسلاهين ام مخا بالك اريكا سو وخا قبطه بعده ما اسو امني او خل سيارين هي هذا لكن ما ايسن دحين dantu waxay kalifaysaa in aan anagu is abaabulno hadaan ka xafad ahaan aanahay inaan is abaabulno daawadayaal aan saad u jeedaan jalmadan waxay kamid tahay waxyaabihii ku basbeelay dab halkan ka kacay waa gurigan aan dhex taaganahay ee ku yaala waaxda liiqliiqata degmada kaxda ee gobolka banaadir waxaana deganaa aan odaygan dhinaciga taagan ee abdullahi mahad hilawle isaga iyo caruurtiisa ayaa deganaa hase yeeshee xilliga uu dabka ka kacay gurigan kuma uusan sugnayn oo waxa uu ka mid yahay xogsatada isla markaana shaqo ayuu ku maqnaa caruurtiisana dugsi ayay ku maqnaayeen hase yeeshee kooxdii gurigan soo gashay sida la sheegay ay dhinac kale ka soo galeen inta soo jeexeen isla markaana wixii ku jiray oo hanti yar oo ahayd raashinkii iyo waxyaabihii uu soo xoogsaday dhaqaalihii yaraa ee uu halkan ku keysanayay ayay qaateen kadibna ay dab qabasiyeen anigu waa cabdullaahi mahad hilowle oo degan kaxda ayaa shalay dhaawac waxa ay gaareen marka adiga alxamdulillaah waa ilaahay amarkiisa waaye meeshaana guriga aniga oo macnaha shaqo iyo meelahaas ku maqan guriga ay gurteen wixii alaabo yeelay wixii wax ii yeelay kulba ay gurteen marka saasaa jirta adiga marka koronto ka dhashay dabku maya koronto kama dhalina adiga jiingad la ahayd dhinac tuugi iyo walxa dhinac kasoo fanyuuxeen wixii waa la gubay adiga marka guriga waxba koronto kuma jirin korontona kuma jirin maya koronto la'aan waxa ku yaal guriga guriga alaaba iyo taali joodariyaal iyo dhar iyo badar iyo waxaas ay leedahay ilmaha dharkooda iyo aniga dharkayga waxa dhibaa waa gubteen wax dhamaan ay alaaba aanu taali iyo saaruura ilmaha waa lix waadi marka hadda laba ila joogtay laakiin hooyadood waa dhimatay marka adiga alxamdulillaah adigu waa iyo waas ay iyaga ma ku sugnaa guriga inta markuu ma maya iyaga kuma sugnaan guriga ay kuma joogan anana ma joogan anana shaqaan ku maqnaa gaar gacanka waxaan ku shaqeystaa gaar gacanka shaqo u aadaa dhacdadan cabdullaahi mahad wehliye uguma horeeyso guriga uu degan yahay hase yeeshee ku dhawaad 10 guri oo isla waaxdan liiqliiqata ee degmada kaxda ayaa sidaan oo kale inta dab lagu shiday ay ku basbeeleen dadkina dhibaate qaarkood la gaarsiiyey waxana ay sidoo kale dadka deegaanka ee inala hadlay ayaa sheegay in guriya qaar ay jiraan oo caruur ay ku sugnayeen dab la qabasiyey oo si dirqi ah looga soo badbaadiyey guriyo badan ayaa xaafadan lagu gubay kuwa badan ilaa 7 guri ayagoo dabku uu socdo ayaan muxuu aha baalki aan ka dabinay laakiin guriyaha aan qabsan iyo korontada 3 guriina waaba bas beeleenba hal xabba kaba soo harin shaqaf xataa kaba soo harin laba jeer waxaanu la wadaagnay maamulka waxaan u sheegnay in dibkan uu dhacay dabcan ayaguna kuma guuleysan in ay dhagar qabihii ay soo helaan marka waa dhacdo soo noqnoqotay oo xaafadda haddana aan ugub ku ahayn sanadkan gudihiisa 3 gurina waa ku gubatay 7 gurina waa la badbaadiyey maamulkan islahayn ama muxuu abaalka arinka uu wax ka qabtaa bacda ma asagu amniga uu xil saaran yahay hadda laakiin ma aysan dhicin dantu waxay kalifaysaa in aan anagu is abaabulno hadaan ka xafad ahaan aanahay inaan is abaabulno kuwa waxaa jira oo muxuu abaalkii hal guriyo kamida oo ilmaha yaa nafsi dirqi looga bixiyey oo dad ay u bareereen dabka dhexdooda si ay ilmaha soo badbaadiyaan way jirtaa guriga ka dhacda marka baba soo shaqo ku maqan anoo markaas jeefo aani la soo wacay guriga saaxiibkaa ugu minaa lahaa guriga waxaan arkay meelaha lagala jeedaa meelaha dabka la duminaayo maxaan sameynaa dhinacigaas dugutan ka gala marka waxa waaye koo maa laba maa saddex maa sidii mana aamal hadda xaafadda
وحسن راتاري أفر من عشان ما ملاس عمل شو هذه وحلو بهاي سيدا بدك ماذا قبل كبراندري إلا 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 كهذا قبل دك ماذا وحلو بهاي أنا منها أي كورها يعني ملا مسوك كيين حافظا كل أسوأ كذا ملا مسوك كيين أقول هذه مايا حافظا كل إنجريها سي لسكوكون والله قرن منا وحنا وحنا وقوم منا حاسين ما كتها ما قام منا تقدرنا ما ما يا مرة ما منا غانا وحبي كل جدا كله عبد القادر محمد CBA واحدة اللي قلقته دقمة كحدا يقبل كبرادر.